wafdigii dalka Norway ka socday socdaalka shaqo ku joogay Soomaaliland ayaa waxay xariga ka jareen dhismaha dugsi cusub oo laga hirgeliyay deegaanka xirinta kaasi oo maalgelintiisa ay lahayd maayarka magaalada Fiya ee dalka Norway. maayarka magaalada Fiya ee wadanka Norway Mr. Fichi iyo wafdigu hogaaminayo maalintii shalay dalka yimi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo xariga lagaga jirayay dhismaha dugsiga qodaal oo laga hirgeliyay dhismihiisa deegaanka xidhinta oo ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. xafladan xariga jarista iskuulkan oo ay ka soo abaabuleen ururka horumarinta waxbarashada ee degmada Allay Baday waxa kale oo ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley barasaabka xigeenka gobolkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada suldaanka guud ee deegaankaasi Suldaan Axmed Nuur Samaale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta agaasimaha maamulka ee wasaaradda kalluumaysiga odayaasha deegaankaasi mas'uuliyiin kale xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka xidhinta. maayarka degmada Fiya ee wadanka Norway oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta farxad weyn u tahay ka soo qaybgalka xariga jarista dhismaha iskuulkan ay halkan ka hirgeliyeen dhismihiisa waxaanu xusay inay degmada Fiya ee wadanka Norway iyo degmada Allay Baday ee wadanka Soomaaliland ay noqon doonaan kuwa iskaashi ka yeesha dhinaca waxbarashada iyo baahiyaha kale ee asaasiga ah ee arrimaha bulshada. Mr. Fichi waxa uu xusay inay tahay maalin xasuus iyo qiimeyn ku leh noloshiisa joogitaanka dalkan cimilada iyo jawiga nolosha leh ee raaxada badan ka muuqato marka loo eego dalka uu ka yimi oo uu xusay inuu yahay dal barafley ah oo ay adag tahay marmarka qaarkood noloshu isagoo intaasi ku daray xiisaha uu u qabo ku soo noqoshada dalkan Soomaaliland ee nabadda dimuqraadiyadda iyo horumarku ka islaaxay. xildhibaan Cali Ismaaciil oo xubin ka ah golaha deegaanka ee magaalada Fiya ee wadanka Norway oo ka mid ah wafdigan dhalasho ahaan ka soo jeeda degmada Allay Baday ayaa kula dardaarmay maamulka iyo waalidiinta caruurta deegaanka Allay Baday inay uga faa'iideeyaan caruurtooda waxbarashada loogu keenay miyiga. barasaabka gobolka Gabiley Cali Aadan Meecaad iyo suldaanka guud ee deegaankaasi Suldaan Axmed Nuur Samaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Fiya ee wadanka Norway iyo qurbajooga Soomaaliland oo ay xuseen inay yihiin kuwa laf dhabar u ah dalka Soomaaliland isla markaana hirgeliyay dhismayaasha iskuulo tiro badan oo ay ka dhiseen gees dheere hadcadaad geed abeera taysa dingobaale kuwaasi oo dhammaantood noqon doona kuwa hoos yimaada iskuulkan laga hirgeliyay dhismihiisa xidhinta oo uu noqon doona mid boarding ah. guud ahaanba mas'uuliyiin tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka ka socda degmada Fiya ee wadanka Norway iyo sidoo oo kale qurbajooga Soomaaliland ee iyagu hirgeliyay dhismayaasha iskuuladan tirada badan. sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay inay soo dhaweynayaan hirgelinta dhismayaasha iskuuladan la dhisay. agaasimaha guud waxa uu xusay in xilka iyo waajibaadka saaran wasaaradda waxbarashadu uu yahay fidinta tacliinta iyo gaarsiinta geed kasta oo lagu gaarsiin karo dadka ku dhaqan Soomaaliland sidii ay u gaarsiin lahaayeen waxbarasho dhameystiran. taasi oo xusay in wasaaradda waxbarashadu dhawaan xil ay iska saartay sidii ay u gaarsiin lahayd dadka reer guuraaga ah waxbarasho tayo leh isla markaana ay dhawaan ku ugu badnaa ka qalin jabiyeen waxbarashadii loogu talagalay dadka reer guuraaga ah ee non formal education ka.